magacaygu waxa weeye Cabdi Farax dhamaan ardayda meel kasto joogan waxaan ugu baryaa Ilaahay inuu ugu fududeeyo imtixaanka sida mid kale waxaan u sheegayaa dhanka imtixaanaadka dhalinyarada meel kasto joogan inay cabsi ay isgelinin waayo imtixaanka waa shay nin kastuu soo maraya maadaama ninka qoraalka uu qoraya haddii koor buugga aan ka akhristay uu dhahay halka shay oo weligay ka baqay waxa weeye imtixaan aan u naxay waxa weeye imtixaan aan galay iyo markii aan wii cunug iyo hooyadiis aan kala meel ku dilay ninkii oo buugta qoray markuu qoraalkiisa sida ay ahayd waxaan kaloo u sheegayaa oon ku gubaabinayaa dhalinyarada inay imtixaankooda waa noloshaada nolosha Ilaahay baa haya kasi kaloo ay ahaada dambe waxay ku xiran tahay wixii qoraalka iyada marka iyada ka soo baxa ama natiijada ku soo baxda marka waxaan u digayaa dhalinyarada gabdhaha walaalaha iyo wiilasha imtixaanaadka u fadhiisanaya inuu maaragtay Ilaahay u fududeeyo marka horeysa marka labaad waxaan ugu digayaa waxyaalaha qaladka dhaca inay iska ilaaliyaan wixii ku keeni kara imtixaankaada in la kansala ama dib ugu yimaadaya inay iska ilaaliyaan waxaa badi dhacda dad oon aad garanaynin ayaa waxyaalo kuusoo natiijo ku dhahaya waxaan baa ku imaadaya wixii iidada qalbigaada ku gala marka imtixaanka sidiisaba ba-aan waxaa laga fiiriyaa imtixaanka sidiisa sidii adiga ka dhigato waa You can either make it to be hard, you can either make it to be soft. Ani waxa la yidhaahay Kutaab Cabdi, waxaan ka mid ah odayaasha wajeer, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo nagu hambalyeynayaa imtixaanka hadda soo socda oo imtixaanka dugsiga hoose oo hadda bilaaban haya. Waxaan ka filayaa natiijo khayr qabta, ilmaha waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahow kuwii guuleystay idinka dhig gibi ahaanba. Waxa kale oo leeyahay waxyaalo fara badan oo imtixaanka curyaami kara jirta, adduunka waxa waaye imtixaanka. Waa in qofka bini'aadanka wixiis isaga awoodo aas suubiyo haddii aad mataqaanaa khaladaad iyo waxyaalo aad suubiyo imtixaankaada dhammaala ayaa hoos u dhigi kartaa kolgeyba waxaan ugu digaa dadka macalimiinta oo diyaarisa ama ilmaha intaba inay ka fogaadaan wixii khalkhalgelin kara imtixaankooda si kastaba ha noqotee waxaan umaleynaa gobolka waqooyi bari waxaan ahnay dadka ugu firfircoon oo markii la dhaho waxbarashada aad iyo aad ilmaha ay wax u qabtaan maxaa yeelay dadkeenna waa diin iyo mataqaanaa waxay suubiyaan diinta muslimka ilmaha la baraa marka ugu horreysa maadaama ilmaha markii laga soo dhisay diinta muslimka aan u gudbana midda maadiga ah ilmaheenna si raqiis ayba ku noqotaa in ay wax bartaan sida dadka kale oo kalata midiin kolgeyba waxaan dhihi lahaa ilmaha waxyaalaha mataqaanaa siimimka weyn oo loogadaay ama waxyaalaha badan oo la tusayo oo laleeyahay waxaan ayaa idinku caawin karaa leeyahay waxaas laga dhaafay ilmaha leeyahay ilmaha waa inay ay iyaga wixii karmadooda iyo kasmadooda ay soo gudbisadaan kuwaas ayay meel ku gaari karaan kuwaas ayaana iyaga horumar ay mataqaanaa ku gaari karaan waxaana ogahay 180 cunuga isaga koobiyey ayay dhibaatada ugu daran ay ku dhacdaa ilmaha pride-ki oo mataqaanaa ogu wanaagsan oo mataqaanaa barkood ay halaysan ogahay waxyaalo yar oo dhexda loogu soo riday kolgeyba waxaan u rajaynaa ilmaha noodistan ama gaar ahaan wajeer in ay ilaahay aas guul siiyo oo imtixaanka si nabadgelyo ah ay ugu baasaan oo mataqaanaa ay si fiican ay ugu baasaan Raxiim magacaydu waa Cali Nuur Yuusuf Xasan oo ah former aspirant Barwaaqo Ward halkan waxaan rabaa inaan ugu dira bogaadin ilmaha hagaajinaya imtixaanka guud waxaan leeyahay Ilaahay ku guuleeyo insha allahu tacaala kii aan noqda allah ka dhiga wanaagsan wax wanaagsan keena allah in ka dhiga waxaan leeyahay arrimaha qashta iyo waxyaalaha iska ilaaliya waxaad ka socotiin oo hami gelisiin oo ismuujisiin inaad adinka horumar gaartiin oo walaalindiina iyo si iskuul shaqayn lahaden falkaada kisiin waxaa kale oon diraya macalimiinta inay ilmaha u naxariistaan waqtigan waqti xun waaye oo adag oo imtixaanka waa waqti adag marka waxaan rabaa inaan ilmihii cuntadood iyo arrimahooda kulli meel la saaro macalimiinta aan taas ugu bogaadinaya uu dirayaa waxaa kale oon dirayaa dhinaca educationka inay ilmaha ayakana ay ku adkaynin oo askarta iyo waxyaalaha badan aan lagu adkaynin marka waxaan leeyahay waxaan dirayaa hambalyo in leeyahay imtixaankaadna ha noqdo kii waara oo wanaagsanaada wasalaamu calaykum waraxsan xuseen shuuriye waxaan ahay nin oday oo reer wajeer ah maanta waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon u daceeyo ilmihii iskuullada secondary kenya oo idil meel ay joogaan maanta waa rehearsal dheegi berri imtixaankii rasmiga ah ayaa bilaabanaya ilmaha asaa waalid ahaan waxaan leeyahay ilaahay inuu u bishaareeya
امتحانك كو كباسي انو إليه كدغا ايغانا وحان ليهي دادال موجيا نينك وحو مسكح جيسي كلي إمادين هدو استعمال ميلكم مراي امتحانكم باساي مركو وحان ليهي إلماها بدنا إلماها سينو دستن امتحانك وحب باسان ميلك لا ايه ومارت اي وحكا قلان وليش وحان ليهي قبلها امتحانك كو كباسي الله هيدين كدغا ee waxyaalaha kale oo qashka iyo waxa sayta la raadinayo ee iska ilaaliya gacantina tii ducaysan Allah